waqhti wacan oo wanaagsan daawadayaasha awooda ay naga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey waqhtiyadan oo kale bogeyna youtubeka aad ka daawan jirteen waa sabti kowda bisha afaraad ee abriil labada kun iyo saddex iyo labaatanka dhammaantiin waa mahadsantihiin n sida aad inoole soo socoteen waa intiina inagu taayeertay inay subskribeti noo saartee daawade waxaan isla eegi doonaa magaalada laascaan oo dagaaladii shalay kadib saaka maxaa halkaasi ka taagan wararka soo baxaya ee sheegaya inuu dagaal saaka socda maxaa ka jira dowlada somalilan oo ka hadashay fariintii mareykanka ee shalay iyada oo dalbatay in laga qabto puntland oo ay tiri puntland ayaa ku dagaalameysa ama ka dagaalameysa magaalada laasxaanood qodobadaas iyo kuwo kale oo la xiriira magaalada muqdisho ama wararka kale ee soomaaliya y daawada barnaamijkai idinkugu hayaa fadlan inagu soo biiro oo asxaabteena kamid noqo subscribeta ayna sii lygta isheertan hanaga ilaabin dhammaantiin waa mahadsantihiin ee soo dhawaada daawade inta aan u gudbin saaka waxyaabaha ka taagan magaalada laascaanood iyo wararka halkaas ka imaanaya waxaan doonayaa inaan idinla wadaago warbixino ku saabsan dagaaladii shalay iyo dowlada somalilan sida ay uga hadashay daawade inta badan shalay meelihii ugu badnaa waxaa laga qabsaday ciidanka n s n m ama ciidanka uu soo diray madaxweynaha maamulka somalilan arade muuse biixi cabdi fariisime hor leh ayaana ciidankaasi laga qabsaday shalay sida wararka ay markaasi tibaaxayaan haddaba waxaa sidoo kaleeto diyaaradaha droniska ah laga soo qaaday ama lagu soo qaadayba sawiro gooja cadda ah iyo xaaladu siday ahayd waxaana <lad> la arkayay sawiro muujinayo sida ciidanka somalilan qeybo ka mid a gooja cadde ay uga carareen oo ay markaasi meel ka baxsan ay iminka kusugan yihiin hadaba saaka inta aan u gudbin waxyaabaha la dareemayo mise xaalka sida uu yahay waxaan doonayaa daawada inaan kula wadaago sida ay somalilan dagaalkaas uga hadashay iyo weliba fariin ay udirtay xukuumadda washington washington waxa ay ka dalbatay xukuumadda somalilan inay ciidankeeda kala baxdo deegaanada ay kaga sugan yihiin laascaanood laakiin biixi oo madaxweynaha somalilan wuxuu yiri ama uu ku yiriba mareykanka mareykanka iyo beesha caalamka gacan ha nagu siiyaan sidii aan u dhabargoyn lahayn argagixisada laascaanood si loo xaqiijiyo amniga geeska africa xili isla maraykankaas iyo beesha caalamkaas uu fariintaas u dirayana ay laba maalin ka hor iyo hal maalin ka horba ay ka dalbadeen madaxweynaha un somalilan muuse biixi cabdi inuu ciidankiisa kala baxo laascanood si markaas kadib wada hadal arrinta dagaalka looga yeesho waa laba hadal oo aan iswaafaqayn oo haddana ay dhinacyadu isweydaarsadeen waa maraykanka iyo weliba xukuumadda hargeysa somaliland daawada waxay ka codsatay dowladda mareykanka in puntland ay ka codsato ama ay ka dalbato inay joojiso taageerida dagaalkan puntland hore ayaa u diidayay inay ka qeyb qaadatay colaada laascaanood madaxweyne beixi ayaana ciidamada dowlada ku amray inaysan qeyba ka noqon taasi bedelkeedaa isdiiwaangelinta codbixiyaasha ay ilaaliyaan wuxuu hadda umuuqda amaay u muuqdaanba xukuumada muuse beixi inay dhabarka u saarayaan dagaaladii dhacay xukuumadda puntland si loo arko ama si aan loogu arkinba in dadka deegaanka ciidan ka tirsan ay jibiyeen shalay waxaa la qaaday dagaal uu horey ku baaqay ama u amrayba muuse biixi cabdi sidaasi daraadeed maadaama shalay aanay qabsanin magaalada laascanoo sida uu qorshuhu ahaa haddii suuqa la geliyo in dadka deegaanka ay, kuk, ay ka guuleysteen ciidanka muusebiixi oo soddon sano la dhisayey waxay taasi eh, ku noqoneysaa muusebiixi iyo xukuumaddoodaba cayb iyo weliba in xaalka ciidamadooda uu yahay allow sahal si taasi ay oga fogaadaan si taasi meesha looga saaro si taasi aanay u hirgelin ay xukuumadda uh, muuse biixi ama hargeysa ay bilowday in ay puntland ku eedeyso in dagaalkaas ay shalay qayb ka ahaayeen warqadda halkan aan idiin soo saarayo waxaa qortay somalilan waxayna u dirtay xukuumadda washington despite this difficult situation the somalilan government requised the u s support to convince puntland authority to stop the flow fighters and arms from their territory into laas canood or to allow local elders to engage in talks aeyetiyada oo xaaladdu ay sii xumaaneyso ama ay sii cakirnaaneyso xukuumadda somalilan waxay ka dalbanaysaa xukuumadda wa in washington inay ka caawiso wwashingtone in lagu cadaadiyo mise laga dhaadhiciyo puntland inay joojiso ciidanka iyo hubka ay kasoo daabuleyso ama ay kusoo daabuleyso xadka laascaanood si loo ogolaado ama ay u fududaato duqeydii ka yimid muqdisho oo iminka kusugon hargeysa in lala yeesho wada hadal ayaa lagu yiri qoraalkan kasoo baxay xukuumadda hargeysa wararka soo korra daawado akhbaaraadkeenna kale ayaan kuugu soo gudbin doonaa haddii allaha uwadalo waraali ka noqdo so, su-aasha kale xigtaahii waxay tahay wa oo aad u baahan tahay in lagaaga jawaabo saaka xaaladu waa sidee da daawado xalay ayaa dhacay madaafiic sida wararku ay sheegayaan laakiin saaka oo an idinla hadlayo dagaal toosa ma jiro sidii shalay xaaladu ay ahayd balse dhowr fariisimood oo ciidanka s <muchos> n m ay ku lahaayeen duleedka bari ee magaalada ayay saa ka banayeen sidoo kale hubkii u saarnaa buuraha qaar ayay la degeen ilaa iyo hadda lama oga sababta ka dambeysa saddex sababood mid-un ayay arintu noqonaysaa sida dadka faalleeya ama ka faalloodaba arrimaha amnigu ay tabaaxayaan ko in madaafiicda goobta oo ciidanka s a c isticmaalayay labadii maalmood ee u dambeysay ay keentay in cadaadiska maraykanku keenay oo ay qancinayaan iyagoo aan ka fogaanayn meesha ay joogaan iyo inay qorsho weerar ah leeyihiin tan u dambeysa inay tahay ayaan loo badinayaa waana tan ugu muhiimsan ee ay tahay in dhagta loo taago ayay yiraahdeen qaar ka mida dadka ka faalloonayo arrimaha amniga iyo weliba wa ciidanka dadka deegaanka wararka la helayo ama laga helayo jiida hore ee dagaalka ay isku horfadhiyaan ciidanka xaqudirirka ee cc khaatumo iyo kuwa snm waxay sheegayaan inay jiraan buuraha qaar ay dhufeyso kaga jireen sn m in ay daawada baneeyeen sida aan soo sheegayba sida buurta gooja cadde ee taangigu saaran yahay ciidanka xaqudirirka ayaa iyagu heegan buuxo ku jiraa si ay uga hortagaan weerar kasta oo ay e soo qaadaan ciidanka snm illaa yo hadda daawada lama hayo warar intaas dhaafsiisan saaka iyo weliba khasaare nafeed oo shalay ka dhashay dagaalkii magaalada ka dhacay isku soo wada duube waxay u badan tahay in ciidanka somalilan ay buurihii ugu waaweynaa oo ay kaga jireen difaacyada iyo dhufaysyada inay ka baxeen lamana oga inay taasi tahay qorsho weerar iyo inuu yahay inay qanaciyaan xukuumadda maraykanka oo horey uga dalbatay muuse biixi cabdi in ciidankiisa uu kala baxo deegaanada uu kaga sugan yahay laascanood si markaas ka kadib loo bilaabo wadahadal dhinacyada lagu qanacinayo daawade da xaalada iyo warar ka soo kora akhbaaraadkeena kale ayaan kula wadaagi doonaa haddii allaha Fallan, haddi hayy, illaabin, ugu dalo waraali ka noqdo fadlan haddii ad nagu cusub tahay subskribeta daawada hanagey ilaabin gambaleelkana forosead u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino dhammaantiin waa mahaysantihiin sida aada inuola soo socoteen akhbaaraad kale ayaan daawada doonaya inaan kula wadaago laakiin waqhtiga oo gaabsi ugu ah waxaan u dhigan doonaa wararka kale ee soo socdo oo aada daawan doontaan intaasi ka hore waa dhammaanteen oo dhammaantiin idinkaga tegaya sidaas si amaana allah